afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Muqdisho ay ahaayeen laba maleeshiya beelood oo isku qabsaday dhul ku yaala agagaarka isgooyska Banaadir. Afhayeenka warbaahinta kula hadla goobta lagu dagaalamay ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ku baxeen dagaalka halkaasi ku dhexmaray labada dhinac, sidoo kalena dhulka lagu dagaalamay ee dacwadiisa taalo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray in ciidamada booliska ay gacanta ku hayaan dhulkii lagu dagaalamay si loo sugo amniga dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed faahfaahin rasmi ah kama bixin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalka, waxaana dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa saaka aroortii iskoorbana ku dhexmaray labo maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgooyska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna hubiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhexgalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ag ganacsanaya. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.